وقتيان و هوغامين ايه مدحوينها جبلان احمد محمد اسلام احمد وابي و قصفقه قال شركي هوغامياش مامرده صوماليا ايه دولده دحية صوماليا لوغو قبطين مقالده لندن ايه حرمت دلك انجريسكا لوغان احد ايه ارماه صوماليا و ايه كمي ديهين دين عيدة امان كيسيده وكالده قالها ايه ديب وصول لابتين مقالده كسمايا حرمت قبل كتشبه هوسي madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka caalamiga ee Kismaayo waxa halkaas isii diiran ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada intaas kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay isagoona ka hadlay waxyaabaha shirka ka soo baxay kulli safar dheer baan galay safarkaas oo gudaan laga hadlay arrimo Soomaaliya Xuseeya amniga gudaan siyaalaha bal Soomaaliya wixii laga qaban kariyo arrin noocaas oo kale waxaan se isleeyahay kongresa u dhaqanto baa la arki doonaa hadda wax aad walba ka sii sheegay ma garanay laakiin waxay u muuqanaysay inuu haashir la mid ah shirarkii hore inkastoo dowladda Ingiriiska ay culays badan saaraysay in Soomaaliya xiyaad u dagaalaan arrimaha nabadgelyada waxaa lagu ururiyay oo jira laakiin anaga waxa nagu faa'iido badnaa waa in la xadilo aan Soomaaliya xilliga baxayso iyo ciidan Soomaaliyeed oo bedeli lahaa in la sameeyo iyo bulshadii la qaaday si loo qaado marka waxaan isleeyahay guud ahaan safarkaas saas u ahaa labada xubin dulkiina waa barwaaqo roob baa da'ay alxamdulillah wixii intaa ka dambeeyay waa dib aan iska warsan doonaa maxamed geela xasan telefishinka caalamiga star magalada Kismaayo.